xisbiga cadaaladda iyo daryeelka ucud ayaa waxa uu ka hadlay khilaafka u dhexeeya xisbiyada Soomaaliland ee ku saabsan arrimaha doorashooyinka. Xogayaha warfaafinta ee xisbiga cadaaladda iyo daryeelka ucud Yuusuf Kaysa Cabdillaahi oo warfidiyeenada kula hadlayay xarunta xisbigaasi uu ku leeyahay magaalada Hargeysa ayaa sidoo kale waxa uu eedeeyay u jeediyay xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Waxay gelin hore iyo gelin dambe iyo si kin walba ka shaqaynaysaa waa hagardaamada Soomaaliland, welibana Soomaaliya oo dhan mahay waa inta maamulka u haysa. Shacbigu waa dad wanaagsan, laakiin inta maamulka haysa taariikhda waa markii koowaad oo maamul uu maamul lacag intaa leegu ku bixiyo siduu hagardaamin lahaa Soomaaliland. Qalaabo kastoo xagga horumarka Soomaaliland u qaataba nimanka hagardaamaynaya waa iyaga weyn. Marka waxa la wax arrintaa ka jira ma jiro. Arrintan waxaa ka shaqeeyay ganacsata reer Soomaaliland iyo jaaliyada reer Soomaaliland ayaa ka shaqeysay oo dadaal dheer gelisay. Marka waan ku hambalyeynayaa cid kastoo ka shaqeysay xaasidnimada ay ka shaqeynayaan Soomaaliya. Waxaanan leeyahay Soomaaliland way ku faa'iideysaa un arrintaa. Soomaalilandna maamulka xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland iyadana waxaan ugu baaqaynaa maaha markuu nabarku ku dhaco inay baraarugtee inay dugmo dheer u yeelato dabinada loo quulayo oo indhaheedu furnaadaan. Imika waxaan iyadana imika hayaa lay sheegaya xajka laftigiisa in warwar jiro oo waan iyadana warkeeda waan haynaa. Marka xukuumadda Soomaaliland waxaan leenahay fadhiga ha ka kacdo oo nabarku intaana ku dhicin de ha ka horeysa baan leenahay ha fadhiga ha ka kacdo. Khalid Bulshaawi, Kalsan TV, Hargeysa.